مناسبات سوين لوس واجاسم إسلام مركان اللوسو دويني مدحوينها مامل كخاتمو استيت محمد يوسف جامع عند شيل أي مان تكرد عدي مجالة نيروبي حرم تضل ككينيا مناسبات دنيا يسوق مغابيا أورور كدلين يرادة أيكم بدي سينهين دلين يرادة كسو شيء دو قبل هذا الصول سناجي عين اللوسو غابيو خيدو مناسبات دنيا وجوهرين بوحة قطبت كتيدي مدحوينها مامل كخاتمو محمد يوسف جامع عند شيل وحنا أيكم بوجادي تالية دخاتمو يضل ككينيا سيدا أي سوق حرينهين وحنا وجوهم iyey munaasibadani ay ku soo dhaweeyeen sidoo kale waxa halkaas qudbad ka jeediyay professor Cali Khalif Galayd oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya waxana uu ka marxaantii kacay in maamulka khaatumo iyo xiriirka ka dhaxeeya dawladda Soomaaliya uu boqolkiiba boqol yahay sidoo kale qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay munaasibadaasi ayaa iyana dareenkooda ku aadan munaasibadani lagu soo dhaweeyay maxamed yuusuf jaamac indhasheel halkaas ka cabiray ayaa loo dhan jiray xisbigu gaabin maayo gadaal u laaban maayo gubaysi raacin maayo guna ka qaadan maayo anigu hadda waxaan leeyahay khaatumo gaabin mayso gubaysi raacin mayso gunana qaadan mayso gurigeedana waa xoreynay hudaadkii muxuu yidhi adana annaga tagno ilaahay laga yaabo laysku raac waxa dhabo ay tahay laysku raacay dadka khaatumo inay ka iskiin soo agtaaga ee yidhaaha war maxaanu yeelaynaa idinkaa qaybsana maxaanu idin la qaban karnaa war hus ku dhaaf khaatumo waa midaysan tahay hawlaheeduna meel fiican bay u marayaan way isxorayn doonaan yaan la degdegin yaan la quusan geesinimo waa cagaha dhulku kahayn weeye waxay khaatumo maraysaa maanta xafiis kasta oo adduunka ah oo ama qaramada midoobay ama safaaradaha ama waddankii la tagaba in xoogaa caddayna lagu weydiiyo mooye in khaatumo cidina ayan ku oranaynin maxay khaatumo Cabdixakiin Siciid Maxamed telefishinka caalamiga kala san TV magaalada Nairobi